السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرف تبضن يكون هناك نال كي ننعافي ماتك يكون نقصه بيريبا سلامة إسلام كي ينقص سلامينا كسر دوالة كنال كي ننعافي ماتك إدريال كعافي ماتك نرشا مغال كان إن شاء الله وحي نقصه قادنين شن لقود دوائيو خاخايرادا إسلا هادالك يسكو كمارا قدين تقفكو صورتو وحيابا خيالية ومسكح يسو مركاس أي دالعان يسو أما أي داوان يسو وحاجدنا لنيري نلاسو حريري وكوحنا كنال كينا نعافي مادك كوا كومنتيي نوصو قرين يكوا سيطو صباي نسكو هنلدينا عمان سينجر كفيسبوك أيا وحي نوشيغين إن أيا فدي أي كوريبتي أما تأثيركي إيا رايدكي iyo impactiga ay ku abuurtay afadi foosha xumeyn markii ay joojiyeen iyo wali qaar kamid oo ay ku siisin birrixday ama si wadaba labadaba aynu maqalnay codadkooda ayaa waxay noo soo baxday in qaar kamid ay ka cabanayaan oo ay sheegayaan in ay afadi ay ku abuurtay in ay markaas ay shaki iyo isla hadal iyo khaakhayraan iyo khiyaal inay sawirtaan oo marka xilliyada qaar iyagoo kaligood iska joogay inay faraha ay taagan ama cid kasto oo u timaaday inay ka shakiyaan hadalka inay ka shakiyaan bulshada inay markaas ay dhex gali waayaan arintaasi waxay keentay inay waxyaabo khiyaaliya ay sawirtaan oo maskax ahaan ay waxyaabo khiyaaliya ay turjuntaan iyagoo kaligood fadhiya iyagoo markaa muusoonaya iyagoo farxada khiyaaliya iskaga jira ay sawiranayaan waxaasina inta badan waa raadka waaweyn ay reebto aafadu marka lagu jiro ay dadka dhalinyarta ay sameynayaan raseecha fara badan oo aynu helnay way isku arkaan calaamadahan haddaba muuqaalkan insha allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo arrinta aynu ay qofka u noqonaysa dawo iyo inuu ku ciraajiyo qalbigiisa arrintani marka ay timaado dhinaca maskaxda iyo dareensiyayaasha dhinaca maskaxda ayaa markaas ayuu qofku uu ku sameynayaa inaanu markaa uu kontrooli karay sidoo kale waxaa jira dareen dhex maraya maskaxda oo qofku markaa xawli ku dhex maraya oo laga yaabo xilligaas inay awooddii qaban lahayd qofku aanu ahayn saddexdan ayaa haddaba waxay yihiin saddexda sida tooska u daweeya ee qalbigaagana ka saaraya oo haddii ay siday tahay aynu u samayn dhalinyartu dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waqtiyadan dambe markaynu iswaraysanay ee aynu sheekaysanay inagaga soo baxaya waxaa ka mid a in go-aankii iyo kontroolkii meesha uu ka baxay taasina ay sababtay dadka aynu ka hadlaynaa waa dadka sida tooska ugu simbirrixday ama markaas uugu guda dhacay aafada aadka u foosha xun ee inta badan aynu ka hadalno ee dhalintara aynu uga digno iyo guud ahaanba bulshadeen aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad waa bayati bayati waa inuu ninku ku ciirsadaa oo uu ku cararaa cibaadada cibaadada ayaa loo baahan yahay inaad ku carartid fafiruu ila allah hadday dhibaato ay kula soo kulanto haddii uu kula soo kulmo waxyaabo markaas khiyaaliya oo dhinaca maskaxaada aad uga boqdo inaad caafimaadka maskaxaada aad ku weydo haddii ay kula soo kulanto inaad markaa aad kaflad gasho oo qofkii uu ka cabsado inuu markaas la duqaynayo oo waxyaabo maskaxda kaga imanaya ay jiraan meesha lagu ciirsadaa ee xasiloonida laga helaa ee lagu degaayo lagu nafaxaadaa ee qofku uu ku qaboobaa waa inuu cibaadaysto oo dhinaca ilaahay u cararo waa nimcooyin waaweyn oo dhakhaatiirta saykaatariga iyo dhakhaatiirta saykolojistiska iyo dhakhaatiirta cilmiga caafimaadka iyo khubarada caafimaadkuba ay qofka kula talinayaan dadka iyagu aan nimcadan weyne aynu haysanana aan haysana islaamnimada iyagu inta badan nimcadan ma helaan ee khatar bay karaan oo dhakhaatiirta waxa ay wareeriyaan dhakhaatiirta inta badan cilmi nafsiga ayay inta badan kuyo dhaadheer iyo sabab dhaadheer ay ugu jiraan dadkaas haddaba inaku albaab fudud baynu helaynaa oo agteena yaalla oo marka horeba ilaahay ayaa fadligan dheeraadka ayna siiyey marka waxaa laaga baahan yahay inaad goobaha cibaadadaad kaaga dhowaato inaad ilaahaaga si dhow aad ugu cibaadaysato inaad salaada iyo soonka iyo sadaqada intaba aad bixiso inaad markaas aad ahaato qof masaajidka ku xidhan haddii masaajidka aanu joogin qalbigiisa ku xidhan yahay oo qalbiga halkaas ku daahiriso diiqada iyo khiyaaliga iyo shakiga iyo kalsooni darradu intaba dawey ka tahay
دينا حكستو قضب كامر كاينو كيغني قضبو فربضان ودا خاتير تو اي تيب غريين اما اي قضبو كسميين ولبا دا خاتير تو علمي نفسي غاي افادنا اتكا وقو حالا وحا ينوغا ميسان باتي وينوغا منافعات باتي وينوغا وحتر باتي قضب كان عبادة يقف كلوب هاي هاي الولاهي ساسيدابا وقو عبادست وقو قبوبا يا رجفي عاننا واي كسوك ليسا اسلامر كان وحن قريسا قف قلبي سودغو حيابها خيالي هي وحا انت بدنا دون كدلان تيت كيدنا انا اسكا فوغات قلبك لباد اي انو اشيغ اي انو بلشادا ارنتا كعبانا اسا انت بدن قف اسكو بو قيم وصميه ينا كرسوني دو كلونتو قلبك الكوبا قلبك لباد وحا الله يراه دا قف قوائم وصميه سلف ريسترايت وحا الله يراه دا انو قف كدعو اما وصميه سلف ريسترايت كوحا ويان ان او qofku u kontrola naftiisa qaabka kontrolka naftada ayaad xadidaysa waxaad qabanaysa dareenada markaas iska baxaya ee aad iska degayso ee ku gelinaya inaad xadka aad ka talawdo ama fikirka kula talax tagaya ama waxyaabaha khiyaaliga ah ee ku sawirmaya ayaad qabanaysa waxa laga yaabaa inaad isweydiiso markiiba sidee ayaan u kontrolaya سلف فري سترايت كو حلاي راهدا و سلف كنترول نفتا دا ايا لو بهن يهي انات كنتروش قاب كن نفتا دا دو كنترول ايسو يا سلف كنترول كاغونو وخي نوقون ايا تلابوي كان انات قاتو مركا كوباد نفتا و انات اوغاتا اديغا قيبتا كونشيوس كو مسكحدا دا يا نفتا دو انت بدن و اسكا سو هورجيدان و انتي واغينا سيدان ميدبا ميدكا كلا ايو كا سو هورجيدا waa la iska soo horjeeda marka waxa loo baahan yahay marba mid baa la jiita ama kontroolkaaga iyo shucuurta maskaxdaada adiga ayaa qabanaya oo jiidanaya ama iyaga ayaa kula fogaanaya oo ku jiidanaya marka waxa la eega baahan yahay marka hore waa inaad ogaataa naftu waxyaabaha ay jeceshay iyo waxyaabaha inta badan khiyaaliga ah ee ku wareegaya maskaxdaada ee u baahan inaad adigu qaban karto kalsoonida noocaas waa mid in boono ho ilaahay ku siiyay laakiin naftu waxyaabahan ay jecelaysanaysaa ama ay sawiranayso control ahaan awood baad u leedahay oo jirkaagu waa u qaban kara maskaxdaada inay kontrolsho oo waa mid aad ku dhalatay laakiin waxa la eega baahan yahay inaad ahaanin qof weakness ah oo daciif ah oo qaban kari waayo taasina waa inaad naftaada dhiiri gelisaa kalsooni badan aad siisaa hore aad uga socotaa isla markaana aad samaysaa inaad si toosa aad u xadido dareenada ka socda maskaxdaada ee ku sawiraya waxyaabaha khiyaaliga qodobka ugu dambeeya ee runtii muhiimka ahi waa self-reliance-ka isagana waxaa la yiraahdaa qofku inuu isku filnaado qofku inuu isku filnaado oo qofku naftiisa ku filnaado oo si madax bannaan oo aanu cid ku tiirsanayn inaad u noolaato inta badan qofku haddii uu cid ku tiirsan yahay ama aanu isku filnayn waxaa dhacda inuu inta badan warwaro inuu qofkaasu waxyaabaha wuxuu ka warwarayaa waxyaabaha qayb ka ahay iman doona marka waxaa la eega baahan yahay inaad isku filnaato sidaabaad isku filnaanaysaa baad isweydiinaysaa waxaad isku filnaanaysaa marka koobaan mar haddaad tahay nin dhallinyara gaaray da'adii qaangaarnimada waxaa la eega baahan yahay inaad naftaada ama cilmi ahaan aad iskugu filnaato ama shaqa ahaan aad iskugu filnaato ama caqli ahaan aad iskugu filnaato oo markaa wax naftaada aad ugu sheekayso waa inaad qabsataa naftaada waxaad ku raali geliso oo aad tiraa hadiyadaasaan kuu hayaa ama waxbaad baratay ama caqli wanaagsan oo iyo dabeecad fiican oo ummadaas kula dhaqanta aad naftaada ku raali geliso waa inaad haysataa waa inaad haysataa shay kale ama shaqo ah oo naftaada ay kaafiyaad ku tahay oo marka naftaada aad la shawraysin aad tiraahdo waxaasiyo waxaasaan ku wacanahay waxaasaan ku wanaagsanahay waxaasaan aan kuu siinayaa oo dadka aan kuu dhaafinaya oo qeyrkay aan ku dhaafaya oo meel fiican aan ku tegaya haddaba saddexdaa tallaabo haddii aad qaato waxaan halkan aynu iskaga markhaati kacaynaa ama aynu iskaga dhiiri gelinaynaa inaad ka gudbayso qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay qodobka ay jilbaha dhigitay clibku iyo muuqaalkuba labadan qodob ee kalena way ku caawinayaan maskaxahaan bay ku caawinayaan naftaada inaad kontrolsho isla markaa naftaada inaad ku filnaato intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka la sii wadaaga oo si sheergareeya walaalaha aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan.
ونفرح الله يعني دي رجينا في أمان الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.